habeen nimadii khamiista ila jimcihi ciidamada Israa'il waxay ku daadiyeen marinka qasa warqado ay ku marin habaabinayaan falastiiniyiintu inay ka baxaan wqooyiga qasa oo ay u jeheystaan dhanka Koofreed in ka badan 1 milyan oo qof ayaa ku nool aagga Israa'il ay doonayso inay ka barakeeyso shacabka halka kumanaan kalena ay tageen dhanka Koofreed dad badan ayaa iska joogay halkii ay hore u joogeen sababtoo ah ma ay awoodin inay gaadiid helaan ay ku baxaan waxaana ay doorteen inay guriyahooda joogaan ama ay degaystaan baaqa Hamas oo ay u dhagan nuglaadaan tabadalkeedan ay ka dhagaadeeyaan dalabada iyo amarada Israa'il weerarada Israa'il ayaa lagu eedeeyay beegsanayso dadka rayidka ay ku jiraan dumarka iyo carruurta 460 Masar ayaa diiday inay furto marinka dhulka si ay Falastiiniyiintu uga baxaan qasa balse waxay soo jeedisay in la furo marinka gargaarka binaadantinimada laakiin saraakiisha Falastiiniyiinta qasa ayaa ku doodaya in degdeg xaaladu ay isku bedeli doonto ay u baahan tahay talaabo degdeg ah in la qaado taas oo lagu joojinayo duqeymaha loogana hortagayo dhimashada dadka rayidka agaasimaha wasaaradda caafimaadka Munir al-Bashar ayaa sheegay weerarada cirka ee Israa'il ay ku beegsanayso goobo la dego taas oo la macnaa inay dhibanayaasha intooda badan ay yihiin dad rayida duqeymaha waxa la beegsanayaa qof walba oo ku jira guryaha xarumaha caafimaad iyo shaqaalaha ambalaasida ayaa uu yiri Israa'il ayaa sheegtay inay si wadi doonto beegsiga Hamas iyo kooxaha iska caabinta ee Gaza. Xamse Xayid, Rukland Afka Soomaaliga CBA TV. Abka Wafi waa application casri ah oo kaa qabtiraya inaad si fudud u maamusho adeegyada maaliyadeed sida SAD, SAHL, EFC Plus, xawaaladda Taj iyo waliba bangigaaga. iyo waliba sidoo kale inaad si fudud soo wici karto dalka kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka Wafi waa isku xiraha qurbo joogta iyo qaran joogta